gobolka dad mareedo ah gobol aad u ballaaran marka la eego baaxadisa dhul ama deegaanka uu xukumo isla markaana ay hoos yimaadaan in ka badan 8 tuulo iyo waliba 4 degmo oo ay ka mid tahay degmada Oodweyne ee iyadu xarunta waa gobolka Dadmareed waana mid ay waqtigan dhamaanba deegaanadaasi ay si xawli ah uga socoto shidista dhuxusha iyo waliba xaalufinta iyo gumaadka ba'an ee aan loo miidaandeyn ee lagu hayo dhirta waxaana markii ay dhamaatay dhirta intii qalalayd haatan si rasmi ah loo bartilmaameedsanayaa dhirta nool ama dhirta qoyan qodobadan aynu soo sheegnay waa kuwa hormuud u noqday in si rasmi ah ugu soo xisaabtamaan ama xiriir joogto ah la yeeshaan dhammaanba dadka ka ganacsada dhuxusha isla markaana u iibgeeya gobollo tiro badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa haddaba shidista dhuxusha oo keliya kuma koobna xaalufinta deegaanka gobolka Dadmareed balse waxa ayna taa barbar socota sirayaasha sida sharci darrada ah loo ooto oo iyadu waqtigan aynu ku jirno noqotay mid si weyn ugu soo badanaysa deegaanadaasi waxayna arrintaasi inta badan dhaxal siisaa dadka kale ootay dhulkaasi ama sabab u noqota muran iyo dagaal xoogan oo ka dhex dhasha bulshada deegaanadaasi waana dhibaatooyin hor leh oo waqtigan soo food saaray deegaanadii xooluhu daaqi lahaayeen waana arrin ay inta badan mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga siyaabo kala duwan uga hadlaan ugana wacyigeliyaan dadka iyagu ku hawlan shidista dhuxusha ama kala xadaysiga dhulkan lagu dayrayo ooda sidii ay uga waantoobi lahaayeen ama faraha ugala bixi lahaayeen walow aanay jirin cid si cad arrinkaa u rumaysay oo faraha ugala baxday gubista dhirta ama kala oodashada dhulka haddaba daawadayaal barnaamijkeennan ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa ama diiradda ku saari doonaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Dadmareed oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey ku hawlanayd ama dadaal weyn ugu jirtay sidii wax looga qaban lahaa gubista dhuxusha iyo weliba xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanada xoolo daaqeenka waxaanad barnaamijkeennan ku daawan doontaan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Dadmareed Ibraahim Maxamed Cabdi oo howlgal shaqo uu ku soo maray deegaanada bariga gobolka Dadmareed ku soo baabiyey ama mashadaafaha ugu soo laabay goobaha laga shido dhuxusha iyo weliba dhulkan uu sheegay in si sharci darro ah loo ootay waxaana uu isuduwuhu baaqay la dhan ah u diray dhammaanba bulshada reer Somaliland gudo iyo dabadba taasi oo ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan xaalufinta iyo gumaadka baanaan loo kala aabe yeelayn oo u sheegay in lagu hayo dhirtii qoyanayd ee xooluhu daaq lahaayeen waxaa kale oo isuduwey Ibraahim Xusay in dhuxusha la gubayaa tahay aafo qaran oo waqtigan ku habsatay deegaanada gobolka Dadmareed isla markaana loo baahan yahay buu yidhi sidii la isaga kaashan lahaa ama gacan midaysan wax looga qaban lahaa xaalufinta iyo gumaadka baanee lagu hayo dhirta qoyan halkan maanta ka cadaynaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay hawlgal shaqo ku tagtay tuulada Ceelxume ka tirsan oo ay aad iyo aad uga jirtay dhibaato aad u fara badan oo dhirta la gubayo meelaha dhirta laga gubayo ka mid ah dhibaato aad iyo aad u fara badan oo aa muuqaaladan hortiina ka muuqda aa ku arki doontaan ay ka mid yihiin gobolkan Dadmareed oo ah gobol runtii baaxadiisa dhulahaneed ee aad iyo aad u ballaaran tahay oo ka kooban 7 tuulo waxaa ka jirta dhibaato aad iyo aad u fara badan oo ah dhirta la gubayo
aku arkay saansan horba u sheegay muqaaladan hortiina ka muuqda een waxa inta la gubayo waxa weeyaan faqaran een waqti aan fogaayn oo muddo dhaweydna waan ka sheegay warbaahinta faqaran ayaa gobolka ka taagan 700 ka tuulo meel kasta oo ka mid ah sida aad ku arkaysaan muqaaladan hortiina ka muuqda ayay u wada gubanayaan een waa arkaysaan dirti qoyeneyd ay intifaacsan yihiin xuluhu ku noolaayeen ayaa mirmirkii u dambeeyay uu yahay ka gubanaya een waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa baaq baaqaas waa baaq ay la dhaana waa baaq ku wajahan umadda reer Soomaaliland dhammaan guda iyo dabad een waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliland een shacab een xukuumad dowlad ha ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golayaasha qaranka ha ugu horreeyaan muwaadiniinta reer Soomaaliland dhammaan guda iyo dabadba ku sugan madax dhaqameedyada reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa gobolkan daadmareed dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa iyo bulshada ku dhaqan gobolka reer daadmareedba waxaan ugu baaqaynaa inay aafadan inay wax ka qabtaan oo aanay ku hallaynin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkan daadmareed oo keliya ama wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee heer qaran oo qura inaan lagu hallaynin ayaanu ugu baaqaynaa waxaan ugu baaqaynaa in ay noo gurmadaan bulshada reer Soomaaliland dhammaantoodba gudiga dabad inay u soo gurmadaan gobolkan daadmareed oo ay gobolkan daadmareed nala baqtiyaan gobolkan daadmareed inay nala baqtiyaan ayaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka aan xusay iyo mas-uuliyiinta aan xusay iyo golayaasha aan xusay qurbajooga kuwa dibadda jooga waxgaradka dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay gacan naga siiyaan arrintan runtii murugada leh oo wax badan laga og yahay in badan in badan oo horena waxaan kuhi warbixinaha ama bahda warbaahinta miidiyaha in badan laga arkayo oo aan filayo dadka intiisa badan inaanay ninnaba ka qarsoonayn waxaan ugu baaqayaa inay wax nagala qabtaan sidii wax looga qaban lahaa inay gacan naga siiyaan ayaan ugu baaqayaa waxa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo ciidanka qaybta booliska ee gobolka daadmareed ugu horeeyo halkana uu ila taagan yahay taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka daadmareed iyo ciidamada booliska xubno ka mid ah ay maanta howlgalkan shaqo nagala qayb galeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta qaranka oo nagala qayb qaatay iduna howlgalkan maanta aanu halkan aanu kaga howlgelaynay in aanu dadka dhirtan gumaaday ama dhuxusha shiday ee muuqaaladan idinka muuqatay inaanu ku qabqabanno waxaan halkaa ku yara noqonayaa nimankii dembigan galay ee faldembiyeedka sameeyey maanaan ku guulaysanin inaanu qabanno laakiin waxaanu ku dadaali doonaa in ay ciidanka amnigu dabagalaan kii ku guulaysanay inaanu qalabkii ay u isticmaalayeen dhammaantiiba sida muuqaalkaba idinka muuqata inaanu ka qabanno ayaanu ku guulaysanay howlgallada noocan oo kale ahina ee waxqabadka ahina way socon doonaa laga bilaabo horena waanu wadnay in makana dardartii ugu dambeysay ayaanu gelinaynaa sidii horeba aanu warbaahintana uga sheegnay maaha howlgalladani qaar joogsanaya aafada labaad ee gobolkani ka jirta waa dhulka la kala ootay oo waxaan kuri iyaduna aafada labaad gobolkan ku ah sidii horeba aan warbaahinta uga sheegay dhirtii deegaankanina oo inta la gubay mooyaane inta kalena waxaa lagu ooday dhulka la kala ootay ayaa lagu ooday waxaan aad iyo aad ummadda reer Soomaaliland aan baaqa u diray waxaan ka codsanayaa in jawaab gobolka wax nagala qabto oo waxaan kuri jawaab degdeg ah iyo gacan qabal degdeg ah in lala soo gaaro in lala soo gurmado isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka daadmareed ayaa sidoo kale digniin culus u diray dadka shida dhuxusha iyo weliba kuwa ka ganacsada isagoo carabka ku adkeeyey inay dhammaanba faraha kala baxaan ciddii ku howlan gubista dhirta taasi oo u sheegay inay ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi ay la kulmi doonto xeer ciqaabeedka deegaanka u yaalla aynu wada ogsoonahay ama in badan aynu fagaarayaasha isaga sheegnay gobolka daadmareed waxa khatarta ugu weynaa haysataa waxa weeyaan dhuxusha dhuxusha la gubayo iyo dhirta qoyan ee la shidayo aynaan maanta qiimaha dhirtu ay leedahay inaan halkan isaga sheegaynin ay la odhan karo
birtu waa wax inagu aanu ku noolahay maadaama dhaqaalaha laf dhabarteenu uu yahay xoolaha nool xooluhu raa yihiin wixii geedka ku noolaa halkaan waa la wada garan karayaa marka waxaan sida inuu in badanba ama meel kastaba laga og yahay gobolka daad mareer waxa aafo ku ah dhirta la gubayo ee laga shidayo dhuxusha talabaad ee soo racda waxa weeyaan ugu khatarsan waxa weeyaan dhulkii daaqsinta ahaa ama raajilaanka ahaa oo la kala wada ootay marka anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaanu u sheegaynaa dadka dhuxusha shidaya inay gebi ahaanba faraha kala baxaan oo ay joojiyaan dhirta ay gubayaan iyo dhuxusha ay shidayaan dadka kala ootay dhulka nin waliba uu ootay meel isagu uu iska leeyahay waxaanu iyagana u sheegaynaa inay xaaraan tahay oodaasi oo aan wax sharcigu somalilan u yaalla ay xaaraan ku tahay waxaanu dadka ootay beeraha sharci darrada ah ee daaqsinta ku yaalla aanu halkan uga sheegaynaa geebi ahaanba laga bilaabo maanta inay baabiyaan oo gacantooda ay ku baabiyaan bisha janaway marka la gaadho wasaaraddu howlo ballaaran oo howlgala ayay gobolka ka qaban doontaa insha allahu tacaala sidaan rajaynayno qofkiin baabiin waaye muddada aanu qabna ku baabiin waaye ee aanu maalinta ugu nimaadno iyadoo ay beertii u oodan tahay waxaanu u sheegaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan oo shuruucda deegaanka u yaalla la marin doono shuruucda deegaankuna waxay leedahay xeer ciqaabeed waxaanu leenahay amarka ha qaataan gacmahooda ha ku baabiiyaan dhulkii ay ooteen tan iyo ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka daadmadheedhe cabdi muuse oo isaguna qayb ka ahaa howlgalkan ay qaaday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay inay ciidan ahaan heegan u yihiin sidii ay gacan buuxda wasaaradda uga siin lahaayeen wax ka qabashada xaalufinta iyo dabargoynta lagu hayo deegaanka qaadanaa ciidan ahaan nimanka aafadaha geystay ee dhulkadhirta sidaa u gamaadaya waxaanu ballan qaadanaa inaanu wax kala qabanno diyaarna waanu nahay inaanu wax ka qabanno kiigu horreeyana waa nagaaso waanu ku qabnay labada nin loo gubeen annaga waxaanu ballan qaadanaa inaanu soo qabanno asalaamu calaykum waraxmatullahi dhanka kale mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobollada togdheer iyo daadmadheedh ayaa waxay si wada jira u bilaabeen mashruuc dhir qaybin ah islamarkaana ay kula tacaalayaan sidii loo badbaadin lahaa deegaanka waxayna mas-uuliyiintani dhirtaasi u qaybiyeen bulshada deegaanada beera tuxaaxi iyo weliba galooley maanta tuulooyinka galooley xaaxi beerato waxaanu ka qaybinay dhir iyadoo ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer miyiga gobolka daadmadheed iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka togdheer mashruucaas oo ay gacan laga siisay hay-adda safe children international oo ka wada mashruuc lagu magacaabo DRR ama dhimista khatarta masiibooyinka waa mashruuc runtii qaybo ballaaran waa mashruuc ka shaqaynaya ama ku wajahan horumarka bulshada dhinac waxaanu ka wadnaa horumarintii bulshada dhinacna nasiib darro kale ayaa bulshadan gobolka daadmadheer u gaara oo haysata oo in badan aan hore media uga sheegay ku dheeraan maayo ummadda reer gobolka daadmadheer ku dhaqan ee bulshada reer soomaaliland ee gobolka daadmadheer ku dhaqan in dhinacna la yidhaahdo horumarkii baa laga shaqaynayaa dhinacna khayraadkii dabiiciga ahaa ee ilaahay inugu nimceeye aynu inagu gacmaheena ku cidhibtirno waa wax aan isqaban karin aad iyo aad u foolxumo ah waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolkan daadmadheer ku dhaqan inay ilaashadaan khayraadkooda deegaankooda inay ilaashadaan howlaha la wado ee wax lagaga qabanayo deegaankana inay ka qayb qaataan oo ay gacan ballaaran naga siiyaan galoleyaha guddoomiyaha galoley tulada galoley waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhirta iyo daaqa oo aanu kala wareegnay dhir badan oo midab walba leh dhinac walba leh oo leh xamar oo leh camba bebe oo leh dhir kale oo adigu magaranaysaaye barje aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad leh allah mahad leh wax faaidmaxay soo kordhin waayen faaiido badan bay soo kordhiyeen waxay kordhinayaan in magaranaysaaye dhirtii waa la garaacaya qaar baa dhulka shidaaye marka anagu inaan beerro dhirtii hadda beeraaya haddaan reer galoleynahay oo aanu beerayno oo laga faa'iidayso wasaaraddii baa noo shaqaynaysa dhirta la beeraayo oo hadh yeelanayso oo dabeysha kaa qabanayso oo bacadka oo dugsi oo roobka ay soo jiidanayso boqol faaiido cimilada boqol faaiido leedahay iminkana waxaan joognaa iskuulka boordhanka ah ee xaaxiyaad kaasoo runtii
وزارة الديجان كو كعوين في جيستي يعني درين تيسا وأنا وقت كي سكول كلا دي سيء بركان مكان نوم وقطع عن سكول كو قط يغني وزارة دهن يعني وزارة دولة بكارهان كو بالكتر دير يعني بس ما شاء الله وين بحدي واتم نوم وقطع عن السنة إنه مع الجارو كنا هالسنة يو يعني لما تشارو دمبر وحن كنا در يدنا وين بيرن تيسي في عند الله بيرو لوجش غيي يعني إن شاء الله ما أنتنا وحن سيدنا ضعفت دي استحادة در تهيد وأنا يدنا قط يغنيه إن سكول خلاجو بيروس يا أرديد وبمنافعات ستوه نهار ستوه قرر عدنا وقارك شو بلعنا يقول نقطة سكول كه مسؤولين توسارة الديجان كي هرمني تررميجا الجبلة ده تقد رياضات مريدة أياس ده كله واحد بغشة كتجن مشروع عصب ولا جهير قليي ديجان كبيرته كاسو ولو قد برجوين أيوه جيت كله يغنو جرن واجا ومدين كودن بيكو سيفيدي للبيرات كا أي كبحان سرعية ده كله دواني وحنا جيت كان سيلو جمادو لا أدرك سدين لقش شدر دحشة. سلمر كان اللوبد بادي يدر تكلة وحتر كأمام ما فعوله حولها يديجنك. هاي نص صباح نوزير دهن. إن أنا قيس كلن إن مسؤولين تي وزير الديجنك قبل كا تقدر يودوينه بق. إن أنا أرجنه إن برمامش أي سمين خير بيرتوه. إن أي دحشة كشدان إن كرم واجه الكي أي جلال كقيان إيو جيت كلام ما فعل لقش ديجي إن أي كشدان جيت كان ليه هذا كرم واجه وديجا مدي أي وح كبيرن شيرن رنتي قبص ضاي وآد وقبحي إن إيه هندسين إن أي هالكي أي جيت كلام ما فعل كشدان هاي إن أي كرم واجه كبدلان جيت كلام ما فعلها ودش كشدان إن مركب ما توه حنصاب وقنا يوم رنتي دوني نين عن هالكن تدوينها غير سومال اللان إن ولبا تدوينها ku dhaqan gobolka Dadmadeed iyo Togdheer inaannu ugu soo bandhigno oo aanu wacyigelin uga dhigno dadweynaha reer Soomaaliland ay arkaan in garan weega looga faa'iideysan karo dhuxul oo dhuxul wanaagsan oo tagalalka kala leeyahay halkan ay nimanka joogno ah aaga beeratana runtii waxa Ilaahay ku manaystay oo aad uga baxay geedka garan weega oo iyaga laftooda beerihi dhulkii dhulbeereedka ka qabsaday marka geedkaas oo ay garaacayaan oo ay xabeeyeen oo ay gooyeen oo ay dhuxusha ka shidayaan oo ay diyaariyeen ayuu arki doonaa insha Allah inuu kamarada ku qaban doona halkan waxay nooga muuqda jiingadihi lagu shidayay dhuxusha oo la soo ururiyay wax kale dhul kale imka kuma shidan waxa ku shidan garan weega oo ay ku bedeleen intii halka ay dhirti kale gelin jireen dadweynaha la wacyi geliyay odayaasha iyo dadka deegaanka ay ka wacyi geliyeen runtiina waxa weeyaan halkii geed manfac leh ama golola ama socsoga ama qudhaca ay ka goyn lahayn inay garan waaga gooyaan dhul beereed kara kobanaystaan isagana gooyaan oo dadka uga faa'iideeyaan oo dhul uga dhigaan ayay garteen iyagii maamulka deegaanka beerato iyo dadweynahaadii iyo dhalinyaradeedii iyo dadkii xogsatada ahayd ee dayartahay inay ka manfacaatsadaan marka waxaan u soo jeedinaynaa runtii dadweynaha reer Soomaaliland waliba Dad Madheed iyo Togdheer oo eriyada intee kabaabigeeda ay tahay in sida ay uga faa'iideysanayaan reer beerato garan waagi ay dhuxusha ugu bedelayaan ay deegaamadii uu ka baxay ay uga jarayaan uga madin uga faa'iideeyeen uga faa'iideeyaan waa kuwan jiingadihii soo reesay imi waxaan joognaa kaam kamida kaamamka laga soo saaro dhuxusha garan waag ayaan joognaa jiingadihii baynu aragnaa anaga geedkan garan waag ahi dhibaatad fara badan oo nagu haya awgeed ayaanu isku daynay inaanu wax kasta oo uu noqonayo ama tala kasto oo geed wax laga qabanayo loo maro sidaad aragtaan waxaanu uga faa'iideysanay dhulayaashii marxaladii aan u mareynay dhibaatada geedka oo nagu haya awgeed bay ka mid noqotay inaanu dhulayaashii keenno halkan oo aan ku dhiiri gelino maamul ahaan oo aan dhow kaam halkan isugu keenno way ku jiraan dhuxushii bay ka shideen dhuxul buu noqonayaa waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Oodweyne meel kasta joogaan iyo dhuxulaha reerodiina meel kasta joogaan inay dhirta kale iska nabadgeliyaan oo geedkan garan waaga ay soo galaan anaga u hayna oo ku asuumeyna isagoo fara badan halkan ay isugu yimaadaan beerato oo ha ka shidaan dhuxul buu noqonayaa wanaagsan oo tayo leh ugu dambeyntii dhibaatooyinka xaalufinta ee lagu dabar goynayo dhirta sida xawliga uga soconaya deegaanada gobolka Dadmadeed ayaa iyadu u baahan wax ka qabasho degdeg ah waana mid hadii ay sii socoto saameyn culus ku yeelan doonta nolosha xoolaha haddaba sidii loo badbaadin lahaa deegaanka waa mid u baahan in bulshada si rasmi ah looga wacyigeliyo isla markaana si cad loo fahansiiyo qiimaha iyo manafacaadka ay leedahay dhirtu waxaanu deegaankani haatan u baahan yahay iskaashi midaysan oo ay shacabka iyo dawladuba ka yeeshaan
اسلام مرکان ملو گسته ود چستان سیدی لو چوچین لها گمات کدرتا ایو آفده دحوشا وانمید هدان سی دخسال لوگا هول گلین وقتی دوی سو بدلی دون تا مل برنان اما سحاره لما دگانه I'm gonna go to the